Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn mtababara iska kaashanaya guddiga qadaraasyada qaranka somaliland ee wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ku saabsan faracyada iibka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa loo qabtay saraakiisha hay-adaha iyo wasaaradaha ee faraca iibka sababarkanoo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen ciidamada qaranka somalilan ayaa waxa kasoo qaybgalay saraakiil kasocotay ciidamada qaranka mas-uuliyiina wasaaradaha iyo hayadaha dalka iyo gudiga qandaraasyada qaranka waxaanaugu horeyn hakaasi kahadlay agaasimaha waxda ictg ewasaarada horumarinta maliyad waxaan tilmaamay in faraca laga dhexsameywasaradaiyhadlaaiibk sii karo iiaywarahadlaa iyadoo lasu xiayo tfnyrksarahsttiwaamhaaadaka waxaa isna halkaasi ka hadlay <laughs> guddoomiyaha guddiga kandaraasyada qaranka somalilan moxamed cabdilaahi guuleed waxaanu ku caddeeyey in nidaamka kandaraaska uu sahlayo in waxyaalaha loo haysto sidii ay ugu habboonayd in looga shaqaysiiyo isagoo oo caddeeyey in habraacyadii ka dhalanayay xeerka guddiga qandaraasyada qaranku ay dhammaystireen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda camuud oo uu hogaaminayo xidrhiiryaha hay-addaasi ee geeska afrika brofeor axmed cabdi ismaaciil ayaa booqday dhakhtarka alxayaad ee magaalada boorame oo ay ka socdaan qaliino bilaash ah oo ay maalgelisay hay-adani adeegga caafimaad oo firintiisu ay ka bilaabantay horaantii bishii hore ee jenuari ayaa waxaa loogu tala galay in ay ka faa'iidaystaan bulshada hadan yarta ee aan awoodi karin qalliinka caafimaada ee ay u baahan yihiin agaasimaha cisbitaalka alxayaad doctor cabdiraxmaan moxamed abiib ayaa ugu horreyn warbixin ka bixiyey adeegyada caafimaad ee bilaashka ah ee ay fulinayaan kuwaasi oo ay maalgelinayso hay-adda camuud foundation waxaanu tilmaamay in kaliimadani ay ka kooban yihiin qalinada guud kuwa lafaha iyo kuwa dumarka

cabdicasiis ibraahin cigo oo ka mid ah mas-uuliyiinta camuud foundation oo isna alkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey in barnaamijkan ay maalgelinayso hay-adda camuud foundation ee qallinada bilaashka ah loogu samaynayo dadkani uu caawinayey dadka masaakiintaah ee aan awoodin inay qalinadas ka bixiyaan iyadoo ay ka faa'idaysteen dad badan oo baahiyo caafimaad qabay xiriiriyaha hay-adda camuud foundation ee geeska africa brofesor cabdi axmed ismaaciil ayaa ka warbixiyey qalinada bilaashka ah ee loo sameynayo dadkan aan awoodin inay adeegyadan iska bixiyaan waxaanu caddeeyey in ay hay-adda camuud ay ka duulayso in ay daboosho adeegyada caafimaad ee aanay bulshada danyar tahi aanay iska bixin karin wasiirka arrimaha dibadda ee israa'iil ayaa booqasho waxa uu ku tegay caasimadda dalka suudan ee khartuum waxaana uu kulamo kala duwan uu la yeeshay mas-uuliyiinta dalkaasi suudaan oo ay ka wada hadleen heshiisyada nabadgelyada ee ay wada yeesheen israa'el iyo dalka suudan iyo sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal booqashadan wasiirka arrimaha dibadda ee israeil ayaa waxaay noqonaysaa booqashadiisii labaad ee uu ku tago dalka sudan tan iyo intii ka dambeysay heshiiskii nabada ee ay wadagaleen isral iyo sudan sanadkii laadaku yok oaankii danrl inay iska kaashadaan sudan dhinacyadaah wax soo saarka iyo maalgashiga dalka sudan ayaa waxaa la sheegaya inuu kamid yahay afarta wadan ee carabeed ee ay heshiiska nabadda ay wadagaleen iral uaai madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa ka digey in ay mar kale duu fuud saarayso dalka ruushka amni daro ka timaadda amniga qaranka ee dalka ruushka kadib markii reer galbeedku ay siiyeen dalkaasi ukrein dabaabado tiro badan oo casri ah iyo gantaalaha riddada fog ee meelaha ok fogfog wax ka duqeeya madaxweyne butin ayaa waxaa hadalkan ka sheegay xuska sanad guurada kasoo wareegtay markii ciidamadii jermalka lagu jabiyey dalka ruushka xiligii uusocday dagaalkii labaad eeaduunka kaasi oo dalka ruushka lagaga xuso sanad walba iigan oo kale waaana u ku balanaaday butin inuu ruushku adeegsan doono dhammaanbaquwadihiisa military si looga hortago halista amni daro ee ka imanaysa ruusk dagaalk uu kula jiro ama ka socda dalka ukrain wafdi دا ka socda sbain ayaa waxaa la sheegayaa in ay booqasho ay ku tageen magaalada rabaad ee caasimadda dalka u ah morocco waxaana ay mas-uuliyiinta labada dal ay ka wada hadleen arimaha ka taagan marinbiyoodka labada waddan u dhexeeya iyo muhaajiriinta sharcidarada iskaga gudbaya ee dhinaca sbain u socda wafdigan ka socda dalka sbain ayaa waxaa la sheegayaa in uu isugu jiro mas-uuliyiin iyo maalqabeenno ganacsato ah oo doonaya in ay maalgashadaan dalka moroko waxaana ay labadoodan waddanba ay dhinacooda si gaara ay uga wada hadleen khilaafaadka soo kala dhex galay labadooda waddan ee ka taagan xuduudda dhinaca habiyaha ee u dhaxaysa sbain iyo morocko xidhiidkooda uu xumaado labadooda wadanba ayaa waxa ay labada waddan ay isku dayayaan in ay meesha ka saaraan khilaafaadkooda oo ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen sbain iyo morocco arinta tahriibka ee sida sharci-darada u tahriibaya dalka sbain kuwaasi oo la sheegay in ay si qarsoodi ah ay ugu tahriibaan dhinaca dalka marocco warku wax intaasi uu ku daray in ay kala saxeixdeen labadan waddanba heshiisyo i iyo toban ah oo iskugu jira dhinacyada amniga dhaqaalaha ganacsiga iyo maalgashiga kuwaasi oo la sheegay inay noqonayaan heshiisyadii ugu ballaadhnaa ee ay wada sexexdaan labadan wadan ee maroko iyo sbahin muddo labaatan sannadood ah waxaana laga soo dhaweeyey heshiisyadan ay wadagaleen labadan wadan dhinaca maroko oo loo arko in ay meesha ka saarayso khilaafka soo xoogeystay raulwaraa ral ayaa waxaa lagu soo waramaya in uu booqasho ku tegay xalay caasimadda dalkaasi faransiiska eee baris waxaana halkaasi qasriga madaxtooyada ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi faransiiska emmanuel macron oo ay ka wada hadleen arrimaha ka taagan bariga dhexe booqashadan ra-iisul wasaaraha isra'il ayaa waxa ay noqonaysaa booqashadiisii ugu horeysay ee uu ku tago faransiiska tan iyo markii uu xilka mar labaad ku guulaystay in uu hadib ugu soo noqdo xukuumadda dalka israel ayaa waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen madaxweynaha faransiiska emmanuel macron iyo ra-iisal wasaaraha israeil netanyahu ciisada ka taagan arlada reer falastiin iyo barnaamijka nucliyerk ee ay iraan waddo booqashada ra-iisal wasaaraha israiil oo ah mid aan hore loo sii sheegin ayaa waxawaxay ku gaabsadeen labadooda dhinacba in ay faahfaahin ka bixinayaan qodobada ay ka wada hadleen madaxweyne macron iyo ra-isal wasaare netanyahu